دبعتنا إنه دت كني فهنسينه إنه دورشوا ده فرن أو أي أوجيهين وحاي دورنا يان أي أوجيهين ودن كودي الحج على ده أو أي وعي قشينهين يو إنفورمدا إنه دورشة دجالان كوميشن كان الله شقيان دن تجودي يو قرني ماذا سمعي لأن أي إيراليان أنت هسه نمان تحلكن تشوجنا وحنا نحاي دوريا فرتن أورجانيزيشن أو لوكال ديري دورنو gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo runtii commission ku sidaymay u fakareenay ahayd in wadanka oo dhan la gaaro goob kasta oo cod bixiyo joogaba in wacyi gelintu gaadho haddii miyi noqon lahayd iyo haddii magaalo noqon lahayd waxa kale runtii in ugu sii mahadnaqaynaayadana inay muhiimad gaar ah siiyeen miyiga meelaha magaalooyinka baxsan maadaama miyigu aanu inta badan media iyo social media iyo coverage ki TV-yada iyo waxaanu lahayn in ururadan intooda badan miyiga loo diray taasina waxa weeyaan runtii mahad kale ay commission ku mudan yihiin aad iyo aadna way mahadsantihiin ay gelintan xilliga doorashada in la ino daahfurayo oo ay ino daahfurayaan in guddida in NEC aad baan runtii uga mahadcelinaynaa maanta iyadoo waa runo waqti adag ah oo kulli hawlo badan ay u yaaleen in ay runtii xafladan waqtigeeda iyo munaasibka ay leedahay ay siiyeen ururada maxaa hayeen localku waxay runtii ay leeyihiin roolka ama wacyigelinta maxay hayday doorashada sidaa la sheegayna meelo badan oo gobollada iyo degmooyinkii ka midaba aynu ka wacyigelinaynaa aynu ka howlgelinaa welibana xilligan waxay isku beegan xilligii doorashaduna sidii hore way ka duwantay waxa weeyaan 7 urur siyaasadeed iyo 3 xisbi wacyigelintoodii oo iyaguna meel taala iyo kuweeni inaguna wacyigelintii aynu sameynaynay baa mar wada bilaabmaya runtii waxay u baahan tahay tanaasulaad badan hawlo badan oo aynu ka civil society ahaan aynu mas-uuliyadeena qaadno insha Allah marka cid kasta oo ururadan bulshada ah waxa saaran marka ay qolyahaasi maxay ahayday wacyigelinta sameynayaan si aynu wacyigelinteena xisbiyadu wadaan iyo teena inagu roolkeena sidii aynu u kala duwi lahayn khayr badan baan inoo rajaynayaa dhammaanteen runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo kulankan maanta waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa hay'adda NIMID iyo komishanka doorashooyinka oo soo xulay 40 xubnood ee ka socda civil society-ga si cadaalad iyo garsoor ku jiro aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waayo waxaan dareensanahay civil society-gu aad buu tiro badan yihiin laakiin marka cadaalad loo sameeyo waan hubaa in lagu wada qanacayo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa runtii maanta halka waxaa lagu sameynayaa istaraatiijiyadaas waxaan isleeyahay ciyaar maaha sababtoo ah 20-kii sane u dambeeyay haddaynu nahay ururada bulshada waxaynu ka shaqaynaynay wacyigelinta laakiin maynaan lahayn istaraatiijiyadan maanta la develop garaynayo mid lamida istaraatiijiyadani maaha mid loogu talagalay in maanta un inta lagu shaqeeyo ama doorashadan lagu shaqeeyo in doorashooyinka dambe aynu xagga dambe ka tuurayno laakiin waxay noo noqon doontaa istaraatiijiyad aynu ku shaqeyno mustaqbalka haddii ilaahay yiraahdo iyo doorashooyinka soo socdaba waxaan halkan doonayaa inuu kelmad uga faa'iidaysto ah intiina qabanaysa goob joogayaashii maxalliga ahnaa kolle waa intiina halka fadhida iyo in kaloo inaga maqan shalay commissionka waanu saragnay waan wala fadhiisan waan wala hadalay commissionku talay soo jeediyeen runtii markii horeba dee annagana maskaxdeeda ku jirtay oo ah maadaama nambarkii nagu kooban yahay inaynu sample areaski aynu wada ka fargarayno inu wada gaadhno si hadhow toola ribootkeena iyo waxaynu soo saaraynaa uu u noqdo mid ka turjumaya doorashadii dalkaga dhacday at least 50% ilaa saaka waxaan arkayo xubno commissionka ururada bulshada ka mid a oo aada moodo in hargeysa lasoo wada qoranayay taasi inaga socon mayso commissionkiina way maqlayaan inoona shaqayn mayso doorkan waa la bedelay nidaamkii aynu ku shaqaynaynay dadka goobjoogayaasha ah waxaa la gelinayaa system systemka waxay commissionku ku hubinayaan qofkaasi inuu goobtii tegay iyo inuu shaqeeyey iyo in kale annagana faa'iiday noo tahay oo waxaanu ku ogaanaynaa inaynu qofkaasi aynu howlgelinay marka bifadlakum anoo mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku celinayaa yaynaan hargeysa xoogga saarine goobaha rimuud areaska iyo gobolladaba waa in la daboolaa oo la dhammaystiraa commission kale waa ka wada soconnaa haddii ilaahay yidhaahdo ugu dambeyn
doorashadu waa ogtiino waa stakeholder international community civil society ee hukoomadii xisbiyadii ururadii siyaasada dhamaantood commission ka hoggaaminay marka si ay inoogu dhacdo doorasho qurux badan waa inuu dhamaantood aynu ka wada qayb qaadanno arinta wacyigelinta yeenan fashilmin waa sida ugu quruxda badan dadkii civil society tartan bay ku jirnaa stakeholders kaasi tartan ku jirnaa hadhow dawladda waa hasoo bixi doona report qolo walba wixii ay qabatay waa la sheegi doona marka waxaan mar labaad mar saxaabay ku dardaaraya in arinta wacyigelinta xoog ay naga saartaan in la ilaa ururada bulshadu waxa ay ku ugu wanaagsanaa ee la shaqeynayna commission ku yiraahdaan wacyigelinta cod bixiyaasha ayaan maanta ka hadlaynaa sidii cod bixiyaha loo wacyigelin lahaa cod bixiyaha waxa loo wacyigelinayaa codbixiyo waa ninka wax laga doonayo xisbiyadu waxbay u sheegaan ururadu waxbay u sheegayaan cid kasta waxbay u sheegaysaa inagu maxaynu u sheegaynaa inagu waxaynu u sheegaynaa xuquuqdiisa siduu u codaynayo waxa ka reeban sida goobta codbixinta uga dhaqmayo hanaanka codbixinta wax la xidhiidha sida loo codaynayo inagu sheegaynaa hawshan aad qabanaysaan mabaadi' baa looga baahan yahay asaasiyo oo aad inaad ku salaysaan aan lagu saleeyay marka horeba waxaa ka mid ah inclusivity-ga in laga wada qayb qaato annagu waanu ku dadaalnay si madax bannaan iyadoo loo soo xareynaya haddana ururada bulshadu inay ka wada qayb qaataan dhammaan gobollada dalka jamhuuriyadda soomaaliland dhammaan qaybaha bulshada oo ay ku jiraan dadka nugul ee baahiyaha gaarka leh mabda labaad waxa weeyaan saxnaanta waxaad gudbinaysaan inay wax saxan noqdaan taana waanu ku dadaalno dhammaan waxaad gudbinaysaan waxaa hal meel baa laga wada qaadanayaa waxaana samaynayaa commissionka marka center of informationku waa commissionka doorashooyinka qaranka marka wax fariin isku mida ayaynu u gudbinaynaa dhammaan codeeyayaasha somaliland ta kale waa madax bannaani nin baartiisa mina noqotaan inaad madax bannaanaataan idinka waxaa idinka reeban inaad ku milantaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo wax kastoo la xidhiidha siyaasadda marka wacyigelinteennu waa mid xadidan qodobka ugu muhiimsan ee kale mabaadida ka mid a waxaa kamid ku jira in waqtiga ugu habboon la gaadhsiiyo fariinta in waqtiga ugu habboon aad gaadhsiisaan fariinta dadka qodobka soo raaca waa inaad aada noqotaan dad dadka wada gaadhaya oo waxaa la sameynayaa inta mashaariic laydin siiyey faraha laydinkama qaadayo waxaa la sameeyey system dabagal iyo korjoogteyna oo lagula soconayo inaad booqatay tuuladii iyo daabiyadii iyo magaaladii aad tidhi waan tegey waa lala soconayaa gaadhigaaga taraakin baa ku xidhan waxaa lala hadlayaa dadka jooga goobahaasi shaqadaas oo dhanna waxaa wada qabanaya hay-adda Netherland Multiparty Institute for Democracy iyo commissionka doorashooyinka markaa sidaa ula socda hadhow toole waxaa iman doontaa ururo bulsho oo la yidhaahdo shaqadii may qaban oo laga joojiyo shaqada aad baad u mahadsan tihiin rasuulillaah marka ugu horreysa ilaahay baa mahad leh mar labaad waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee matalaya ama ka socda ururada bulshada qaybaheeda kala duwan kulankan iyo sida aad isu soo diyaariseen ugu soo diyaargaroodeen daahfurkan maanta aynu daahfurayno waxaanan idinka raalli gelinaynaa annaga oo shaqooyinkii ugu cuslaa wadna inaanu habsan uu ku dhacay barnaamijkii iyo qorshihii waa idinka raalli gelinaynaa sidaa lasoo sheegay ujeedadu waxa weeye inaynu maanta daah furno wacyigelintii rasmiga ahayd ee aynu codbixiyaha u gudbinaynay inagoo adeegsanayna xeerarka dalka xuquuqda uu leeyahay codbixiyaashu si taa loo helo waxaynu u adeegsanaynaa muuqaalo kala duwan waxaynu u adeegsanaynaa qaybo kala duwan oo bulshada kala duwan lagu gaadhayo kuwaas oo dhammaan ku cad heshiisyada aada wada saxdeen marka waxaynu rabnaa maadaama xilli adag aynu ku jirno maadaama xisbiyadii iyo ururadii iyaguna ay wadaan ololahoodii in kow marka ugu horreysa shaqada aada commissionka u qabanaysaan ee aada qaranka u qabanaysaan
ايد وعي معها عضيها ذوق بنيسان إن النقطة متكربا حسبي أورور قبيل يو نوع كستة أو كوكيني كرا ده فرنانتا دورشة لوغة بهية عضيهو شغادين حوية نونو أوجي هاي قرانا يو حقوق دولية هاي قرانا يو فهنسنية هاي نذامك وقوبتا ويمانا يو نذامك وعضينا يو إنو كار كيسي سوق عادنا يو إنانو كار كلكو عضين كرينين إنانو ورقاتكو عضين كرينين إن هذا الليس كلاجوا ويا أنا حقوا له إنه عضيه دمان فريمه هاس وحركة دور شوين كحر 91-2023 كوي يلا وحلا إذا كرر بقى إذا كونا تجد بسان إذا كوا أديك سنة يا مقالة كلا دوان اللي يدين دياري إذا كوا أديك سنة يا فريمه كلا دوان اللي يدين دياري يا فريمه عضت كأي قارنا أيهين عضت قارنا أيهين مقالة إن بدن ما نكوّد هذا اللي مذحدا ورهذا أما ملحد مذحدا دلذا سيدا صنصف سيدي ما دام ورهذا بالشدة أيهين تير مهمة أي وقع يبقى هذا الحيان جوب شوقي على وقع هان الحيان مرخاتي وقع هان الحيان إن كوميشن كدور شوين كقرنكو ودور الشدة سي حرة وحلالة ويسوق بالشدة إياه عضياش بقول سو بندقيه annaga si aanu taa u helo waxaanu u baahanahay in codayuhu fahmo maxaa looga baahan yahay intaanu goobta imanba goobta marku joogo muxuu sameynaya goobta yaa jooga awooda uu ku codaynayo hadii ba wax khaldamaan go'aanka yaa iska leh waa waxyaabaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay in codayuhu uu yaqaano si dabadeedna uu u codeyo isagoo حرة سيسوق أكثر عجا ينذام ك يهبس مسعود ك جابت وما أنت واحد من ربنا بالشدة إنه ترى ذوق بدنين عظيم وتأسي واحد كرو قاضيسا كل سنة دي يه سمعة دي ديمقراطية ده سومالي لان واحد كرو قاضيسا إن بالشدة أي هلان فرصة دي أي أودو ده دستوري جا أي كم وشين لهاين ويا عظيم لهاين ترتمياش هدي حزبيهين هدي ورريهين هدي يهين مرشحين مركا واحد نوبة هالنهاي هول علوس أيال يدين دري سدا أترى هذا ونوقة بنينا ذقبتان وركستا وإنه جابه لوجو تلاج علي محوها ماله لوجو تلاج علي تلوين كلوجو تلاج علي مقالوين كلوجو تلاج علي وإنه وعي جلي يا إسقاط أديك سنة يا وعي جرينتا رسمي قاية كوميشن مركا وينود ده فرن يهي وحنو تشيرنا إن شاء الله وضاشقين وناكسن وانو دادال لي وحنو سكودنا إن بلشادة دمان ليسو ديلي ترن يهي كلي وحباق بيئة ووقت إيو دقالها إياه ننو أوذن إن العد والبا أينو نهنك هولقل إذنك إياه هوشي إمك إذكو وريكتي آذيات بادو مهسنتين وحنو مهد علنا إياه NIMD oo dadhiinaysa dabagalaysa masuulna ka ah in aanagu noo soo gudbiso shaqadiina iyo qaabka wax u qabateen anaguna diyaar waxaan u nahay wax wal oo muxuu shaqadeena qurxinayaba hagaajinayaba inaan idinku kor joogno